السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يالي يدغى استيال بكو سودا وادا برانش كارو عن كويك دونو عن كلا ميكال وقتا لسا داركان جرمالكا وها يوغو بوحسنتي شانية طبان سانو اي يوغو بوحسنتي لبيا لباتانكي نوفومبر لبدا كوني لباتانكا عن كلا ميكال ايا ساند ايا قتل نيسا داركان جرمالكا إلا ايا ساند كي لبدا كوني شانتي Angela Merkel waxay sheegtay 2019kii inay dib dambe ay isku soo sharixi doonin oo ay meesha banayn doonto. Angela Merkel oo haweeneyda dalka Jarmalka ka taraysa dadeeduna ay jirto 66 ayaa ah haweeney lagu bartay inay qaarada Yurub ay hormood ka noqoto ilaa 2005tii. Ayaba lagu xasuusto Angela Merkel ayaa ah dhacdooyinkii dhacay 2008 oo ahaa markii dhaqaale daradu ay ku timid qaarada Yurub taas oo ay noqotay in wadamada Greek ah, Talyaaniga, Spain, Portuguese ka iyo dalka Ireland ba ay gabi ahaan dhaqaalahoodu ku dhacay markaas qalalaaso waxayna ay noqotay markii koobaad ilaa intii la aasaasay markaasii midowga Yurub ee dhaqaale darasa u baahad weyn oo qaarada ku dhaco waxa ay noqotay Angela Merkel inay talaabo markaa geysinimo leh ay ka qaadato sidii ay u soo badbaadin lahayd dhaqaalaha wadamadaasi gaar ahaan dhaqaale daradii baahsaneed ee ku dhacday dalka Greek. Dalka Greek ayaa ilaa sanadkii 2008 ay noqotay in 3 jeer la sabato bixiyo dhaqaalihiisa ayna noqotay in talaabo adag laga qaado sida dhaqaalaha dalkaasi loo maareynayo ayna noqotay wadankaasi inuu qaato deyn aad u fara badan oo siinaya markaasi qaarada Yurub ay siinayso ama midowga Yurub. Angela Merkel ayaa qasab kaga dhigtay maamulka ka talinaya markaa cusbaa sanadka 2008 inay qaataan markaasi deyn aad u ballaaran. Taasi ayaa keentay markaasi in wasiirkii dhaqaalaha amase wasiirkii maaliyadda ee dalkaasi inuu is asilo. Angela Merkel waxay ku guuleysatay inay dhaqaalaha dalka Greek ay ka dhigto mid xasilan ayna sabab bixiso wadamadii kale ee markaasi ku soo foolay inay gabi ahaanba ay noqoto inuu dhaqaalaha u dhaco. Angela Merkel waxa kale oo lagu xasuustaa sanadkii 2015kii markii ay u fasaxday dalkeega qaxooti gaaraya 1,500,000 taasi oo gabi ahaan siyaasiyiinta qaarada Yurub ka cadhaysiisay waxayna ahayd talaabo ay iskeed qaaday. Siday doontaba ha noqotee sanadadii 2017kii ayay talaabadaasi geesinimada leh ay qaaday ay noqotay mid ku soo noqota markii ay qaxootigii lagu soo sii daayay dalka Jarmalka ay geysteen dhibaatooyin kala duwan sidii dhacdadii ka dhacday magaalada Cologne oo ay noqotay in gabdho dalka Jarmalka u dhashay qaxootigu ku kufsadaan. Siday doontaba ha noqotee Angela Merkel taageerada looga hayo dalka Jarmalku hoos u may dhicin. Waxa kale oo la xasuustaa sanadkii 2019kii markii xanuunka coronavirus ku yimiday ayay noqotay inay ka qaado talaabo hor leh iyadoo wadanku uu gabi ahaanba ka badbaaday hordhicii amase xanuunku bilowgiisii taasi oo ay noqotay in wax ka yar markaasi 7,000 oo qof oo keliya uu xanuunkaasi markaasi aafeeyo bilowgii. Halka wadamada kale ee qaarada Yurubna ay la daalaadhaan gabi ahaanba waxa markaasi shacabka dalka Jarmalku ay u bogaadiyeen habka siyaasadeed ee Angela Merkel ay u wajahday xanuunka coronaviruska. Ilaa iyo hadda waxa markaasi 4 dhuunta lagu hayaa qofka bedeli doona Angela Merkel iyadii oo ay horey u saadaalisay in gabadha la yidhaahdo KK loo soo gaabiyo magaceeda ay noqoto gabadha bedelaysa hase ahaatee dhibaatadii ugu horeysay amase carqaladii ugu horeysay ka hor timiday ayay ku guuldareystay inay gabi ahaanba isku hayso xisbiyada markaa bahwadaaga ah ee dalkan Jarmalka ka taliya taasina ay keentay inay casisho. Waqtigan haadirka ah looma haya markaasi hoggaan joogta ah oo xisbiga isku haya CDU iyo xisbiga kale leeyahay CDC oo iyagu bahwadaag ah. Angela Merkel waxa ilaa iyo hadda markaasi aanan cadeyn qofka bedeli doona siyaasadeedii markaa qaboobayd ee haddana quwaddu ay la socotay gabi ahaan ay kula tacaalaysay qaarada Yurub. Dalka Jarmalka ayaa 10 sano ugu dambeysay noqday
xuduudta dhaqaalaha qaaradda Yurub, isagii oo warshada aad u badan runahaantiina markaasi leh, kana faa'iidaysta markaasi midnimada qaaraddan Yurub, isagoo badeecaddiisa u kala iibgeeya gabi ahaanba 27 waddan ee ay ka tirsan tahay midowga Yurub. Angela Merkel waxaa inta badan lagu xantaa inay tahay haweeney hormarisa dalka Jarmalka, halka ay kaalinta labaadna ay inta badan soo geliso markaa wadamada kale ee qaaradda Yurub. Waqtigan xaadirka ah markaa madaxtinimada midowga Yurub waxaa ku fadhiya dalka Jarmalka. Haddaba siyaasiyiinta dalka Jarmalka iyo dadka markaa u dhuun doolola siyaasadda Jarmalku waxay aaminsan yihiin in ay noqonayso markaasi in Jarmalku gebi ahaanba uu waayi doono markaa hoggaan saxsan oo ula jaanqaadi kara ama sidii ay u sabata bixin jirtay Angela Merkel wax u sabata bixiya. Ma wuxuu ka iman doonaa xisbiga SPD oo isaguna hogaaminayay kahor intii Angela Merkel ayna noqon markaasi hoggaanka dalkan Jarmalka, mise waxaa dib ugu noqon doona xisbiyada markaasi bahwadaaga ah ee kala ah CDU oo Angela Merkel ka soo jeediyay xisbiga kale ee markaa bahwadaaga la ah ee CDC. Waxaan dib ugu noqonaynaa markaasi qaxootigii kun ahaa 1,500,000 ee dalkan Jarmalka soo galay ayaa gebi ahaan markaasi keenay dib u dhac ku keenay markaasi siyaasadda dalka Jarmalka, halkaasi oo xisbiga la yidhaahdo AfD oo isagu ah xagjir uu ka faa'iidaystay doorashooyinkii markaasi dhacay 2018, kaasi oo markaasi uu kuraasi uu ku helay gebi ahaanna kuraasidaasi ay ka yimaadeen xisbiyada bahwadaaga ee CDC iyo CDU oo ah markaasi midda ay hogaamiso Angela Merkel. Angela Merkel siday doontaba ha noqotay halkaasi kumay joogsani, haddana sanadkii 2019 ayay taageernimadeedu koray u soo bakaday. Gabi ahaanba waxaan sugaynaa maalmihii ugu dambeeyay Angela Merkel oo markaasi soo gabagaboobaya iyo qofka bedeli doona iyo Jarmalku ma sii haysan doonaa goobta dahabiga ah uu caalamkaga jira waqtigan xaadirka ah. Waxay la soo kala shaqeysay ilaa iyo 4 madaxweyne oo dalka Mareykanka ah. Waxa kale la soo shaqeysay muddo 4 ra'iisul wasaaro oo dalka Ingiriiska ah ayaa la soo shaqeysay. Angela Merkel waa haweeney siyaasadeedu qabowdahay, halka nidaamka markaasi heshiisiinta ama inay dadka wax ka dhaadhicisana ay aad ugu wanaagsan tahay iyadii oo qof ula shirta kahor intayna gabi ahaan shir wala jir ah ayna wala gelin. Angela Merkel waa haweeney markay doonto awoodda ay leedahay la soo baxdo oo isticmaasha, hase ahaatee markay guuleysato uma muuqato qof markaasi rayaaqsan oo tusaysa in dadka kale ay ka guuleysatay. Angela Merkel wax caruura may dhalin, waxayna markaasi ay la nooshahay ninkeega oo ay meelo degan yihiin. Xasan Kurani, Nolosha Maanta, habeen wanaagsan.